سند قوردي ستحادي كسو وريكتا أساسك كوحدة كوبدة عكتا إسي بتيمة يهير كالباد يهير كستحادي مانتا واحي مناسبة أسك قب سنتي هوتل سفاري إما قلد هالكيسا مناسبة أني أجيجيو وحا كسو قيب قال يقار كم دا حل لبانة دا قولها وكيلة دا سومالي لان يحيسيبا حل لبانة دا قولها ديغان كعاسمة ما قلد هالكيسا يمسوليين كلو آدو تلبداني مناسبة أني أجيسكو وحا غورين مداشا سيكا لي توبرا كوحدة كوبدة عكتا إسي بتيمة يهير كالبادي هذا سبتين ما يجونير وحن آذ يا آذ قومي هاد علينا يا كرتديسا وحقبت كيسا ماريها تيفيقا قرنكا خضر علي قاس وكوحن آذ يا آذ قرب استاقي آذ يا آذ نوحو لقب تي وحن لايه ماريا تانكس آذ بعض ما أصنت هاي دمان كوحدة سبتين مي وحن لايه هاي هنباليو هنباليو آذ يا آذ بعض ما أصنت هاي كوحدة تطبيو تبنك مي وكوح هير كلابادا heerka ee saddexada iyo heerka afraad ee academic-ka loo yaqaan kooxda 17 May waxay soo martay marxalada aad u farabadan marxaladii ay soo martay macallimiintii qabsaday sidii ay uga soo gudbeen wixii ay koobab qaaday ciyaartooda kooxda 17 May taariikhdoodii oo dhan waxay ku dhantahay ugaagta ay soo saareen kooxdu oo uga abaal celinayo Yusuf Mataan Cabdi iyo maamulaha dugsiga sare ee dawliga ah maamule jamhuuriyo oo halkan sidiinan ku sheegay fariintii uu uri maayirka wali waxaan idiga sugeynaa waxna waa noo qabteen waxna way idii dhimayeen sida horta muddadeedu waxna ay u hadhay ayaan waxna imika waxa aan u cararayaa waa wax qabad sida TV-yada ka arkiseen xalay tooliyo shalay toolaba waxa aan ku shaqeynayni waxa ka mid ahaa waddadii weyneed ee Halboolahay 57 sanadood bay garantii deen aan i dhaqaaqayn waxa aanu u hurayna waa lacag waayo dhowr iyo toban sano ka baan lahaa waxaa loo dhiibay aan mas-uuliyiin dawladda soo jirnay alxamdulillah laakiin se maanta horta ka gulo deegaan aan anay ugu jiraa daa tiim baale sportiga waxa laali wixii lagaga soo beegmo aan anay la xiriirsan horta waxa la yiri qofku muuqis ku deeqa oo tiis ku deeqa waxaan aad ugu faraxsanahay muuqini maana deeqay oo tiin moona deeqas macnaha ciyaartii moona deeqas insha allah waxaan baleynayaa kooxdan 17 May ee sida runtii qiimaha leh quruxda leh ay soo abaabuleen waxa runtii aan u rajaynayaa kooxdaasi inay runtii koox noqoto koox dhisan oo ujeedooyinka iyo waxa hamigooda ku jiraa dareenkoodana Ilaahay subxaanahu ta'ala uu la qabto ee xulka dugsiga ee sportiga dugsiga 17 May ee runtii een aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abaabulka intan leeg ee ballaaran ee quruxda badan leh cidda soo abaabishay runtii abaabulkan dee waa dhallinyaro waxaan isidhiyeen kooxdan waxa ku jira kooxdii hogaamin lahayd ee dalka runtii anigu waxaan bilownay sportiga waa kooxdii ugu horreysay ee u ciyaartay sidii halkan uu ka sheegay maxamed waa kooxdii ugu horreysay kooxdaasi waa kooxda dugsiga magaceega kor u qaatay waxaa kaloo madashani lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo riwaayado kale aad u xiiso badan oo dhalinyarta lagu dhiirigelinayo inay joogaan dalkooga hooyo haddaba isku soo wada duuba madashani ayaydu ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay isku arkay dhalinyaro aad u tiro badani waa Nagiib Cabdilaahi Bulsho TV Hargeysa.